waxaan u wanaagsan daawadayaal waa mar kale ii muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan xiddigaha tube wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ka qarxay Barawe iyo Qoryole iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay ayaan halkan ku eegaynaa iyo dagaal beeleedyadan oo laga cabsi qabo inay sii xoogaystaan xilli siyaasiyiin badan ay doonayaan inay ka macaashaan maxaa keenay dagaal beeleedyadan xilligan arrimo la yaab leh oo kaa yaabin doona ayaan halkan kugula wadaagayaa oo dagaalkii magaalada Barawe iyo kii Qoryoleyba ay ka dhasheen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso xiddigaha tube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, waa habeenimo ay sii baxayso Jimco Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil 2024. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo geystay khasaare nafeed iyo barakac saameeyey bulshada ku nool magaaladaasi oo ah dad nabadeed isla markaana dhibaatooyin kala duwan marayay dhowaanahanba. Dagaalka waxa uu dhexeeyey ciidamada xoogga dalka ee jooga Barawe iyo ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo dhowr jeer oo hore iskoorimaadyo ay dhex mareen labadan ciidanaase ahaatee la xaliyey, dib ayuu iskoorimaadkii halkan uga soo cusboonaaday. Inta ilaa iminka la xaqiijiyey 3 askari iyo dhinacyadii dagaalamay oo askartaasi qayb ay ka ahaayeen ayaa geeridooda la xaqiijiyey, waxaana jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo loola cararay cisbitaalka ku yaalla magaalada Barawe. Dagaalka ayaa arrin la yaab leh ka dhashay kadib markii qaad la sheegay in askar ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhaceen haween magaaladaasi ku nool oo ka ganacsada jaadka ay ku soo baxeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Intaas kadib waxaa soo gurmaday askartaasi ciidanka xoogga dalka ah oo u hiilinaya hablaha qaadka laga dhacay, waxaana bilowday dagaal toos ahaa oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Waa markii labaad oo dagaal culus uu Barawe ku dhex maro ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana askartaasi ay isu arkaan midba midka kale inuu cadow ku yahay, iyadoo aysan jirin sabab gaar ah oo ay xilligan isku cadowtinimeynayaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa degan xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Barawe, halka militariga dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jiho ay ka degan yihiin magaalada Barawe. Xiisadda ayaa caawa laga dareemayaa magaalada Barawe, waxaana weli is hor fadhiya ciidamadii dagaalamay, mana jirto cid soo kala dhex gashay. Waxaana xusid mudan in magaaladaasi ay joogaan ciidan ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee ADFIS. Dad badan ayaa guryahooda caawa ka barakacay oo naftooda la baxsaday, islamarkaana dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa mid qabiil inuu isku bedelo oo digal iyo mirifle iyo habargidir ay isku bedelaan. Horaan dagaal noocan oo kale ayaa ka dhacay magaalada Saraakiil, iyo ciidamo badan ayaa ku geeriyooday, isla dagaalkaasna qaad iyo waxyaabo la mid ah ayuu ka dhashay, kaasi oo markii dambe dhiig badan uu ku daatay mas-uuliyiin ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas tagayna waxa ay ka dhawaajinayeen in aysan mar dambe ogolaanayn waxaasoo kale inay magaalada ka dhacaan. Dagaal kan la mid ah oo aad u xoogan ayaa isaguna ka dhacay magaalada Qoryole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo wararku ay sheegayaan dagaalkaasna khasaare xoogan in uu ka dhashay. Dagaalkan waxa uu dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Garre iyo weliba Jiido, oo ah laba beel oo Soomaaliyeed oo ood wadaaga oo halkaasi wada degan, waxaana dagaal qaraar oo labada beelood halkaasi ku dhex maray laga dhexlay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan ayaa weli xiisadiisu ay ka taagan tahay magaalada Qoryole, dhinacyada dagaalamay ayaana marba marka ka dambeysa u muuqda in ay isku hub urursanayaan oo ay hurinayaan xiisad colaadeed oo hor leh. Xaaladda ayaa aad u adag, isla markaana lama ogaan karo khasaaraha, dhimashada iyo dhaawaca, laakiin waxaa la sheegay in khasaaraha uu xoogan yahay. Dagaaladan ka soo cusboonaaday Shabeellada Hoose ayaa loo arkaa qaarkood in siyaasad ay ka dambeyso iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed inay ku loolamayaan awoodda gobolka Shabeellada Hoose, beelba beesha kalena ay iska ilaalinayso in dhul ay ku ballaarsato oo halkaasi deegaan ay ka dhigato. Soomaaliya 2024 waxaa dhiig loo daadinayaa oo shacab iyo ciidanba isku laynayaan wax aan la garanayn oo ah qaad, dhul iyo waxyaabo la mid ah, halka dunidii ay higsanayso in dayax gacmeed dunida ay u diraan, in ay samaystaan baabuur aan ku shaqaynin shidaal, in ay samaystaan qalabyo kale oo muhiima oo dunida ay u iibgeeyaan, in wax soo saarka dalkooda ay ka gadaan dhammaan caalamka. Laakiin Soomaaliya waxa ay xilligan iska gadayaan beel hebel ayaa beel hebel ka xoogan in lagu soo qoro baraha internetka ee bulshadu ay ku wada xiriiraan.
لنا عدو لدى فدرال كالصوماليا وحوارقه واي ارنتان كسو سارت الى ايمي كمجرو وحانا اكيران ولي حالد دا كجرتا براوي اي قريولي يدو براوي لغا عبسي قبو ان مركل الدقال وكاقرحو كدي مركي اذا ماذا اللبادة لنا اه الدقال اي سكوب ورسانيان واي سنجيرين قابا يراتي عيد سوكلا دحقشي هدبا داد بادن ايا وحا اي موجينيان ان دقال لدن سياسات غارة لغالي هاي oo dawladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaado talaabo ku saabsan cidda ka dambeysa hadalkan in ama khilaafaadkan socda in la soo bandhigo si maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha kale ee awood u leh gabi ahaanba loola tigsado hadaba Soomaaliya in qof aad disho iyo in aad iibsato xabad yaanyo ah waxa qaalisan in xabad yaanyo aad iibsato magaalada Muqdisho maalin walba imisa ayaa lagu dilaa Soomaaliyo dhanna maalinkii meeqa qof ayaa ku dhimata oo si gardar ah loo dilaa oo waxba aan galabsanin oo dad aan dhicin oo xoolahoodii lagu qabsanayo haddana meel ka soo qaad ma laha oo maanta Soomaaliya marka aad joogto hadii qarax meel uu ka dhaco oo lagu yiraahdo 20 qofood ayaa ku dhimatay dadka xitaa wax weyn uma arkaan iska badaa inay naxdin muujiyaan dadkii intooda badan naxdintii ayaa ka tagtay naxriistiin way ka tagtay oo waxaad moodaa in qofba qofka kale cadow inuu ku yahay uu u muujinayo cadowtinimadaasna ay tahay mid sii jiitamaysa Soomaaliya oo kaliya ayaa laga helaa in qof qof uu dilo kadibna qofkii qofka dilay uu magaalada iska dhex mushaaxo qof ayaa dagaal beeled hurinaya oo la og yahay haddana sharci soo qabanaya ma jiro laakiin qof dambi galay oo la soo qabanayo waa qof loo ma ooyaan ay ku tilmaamaan Soomaalida oo beeshiisa aysan hubaysneyn oo maxkamad la horgeynayo haddiise qof beeshiisa ay hubaysantahay la soo qabanayo waxaa loo badiyaa inay tahay mid siyaasadeed oo ragga meesha fadhiyaahay arintan ay siyaasad ku dabaqayaan dagaal beeleedyadan waxay xagal daacinayaan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Al-Shabaab looga xoreynayo dalka waxaana aan la garanayn sida dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ay ugu guuleysan karto haddii askartii iyagu ay isdhameynayaan beelihii dagaalka Al-Shabaab la geli lahaa iyagu islameynayaan maalin kastana la soo warinayo kiisas cusub oo hor leh oo ku saabsan dad Soomaaliyeed oo dhiigooda iska daadinaya weli waa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga soo baxay taajud iyo taraawiix soon iyo salaad waa la isku daray ducooyinkii way dheeraayeen quraanka qof walba ahi inta awooda waa ay dhamaysay dhowr jeer inta kalena inta ay ka taqaano ayay akhrisanayeen ducooyinkana haba sheegin oo joogto ayay ahaayeen laakiin soonkii haddii uu dhammaaday shayaadiin ayay dadkii isku bedeleen inta dhiigga daadinaysana waa kuwo alla subxaana wa tacaala aan ka baqaynin sidee u aragtaa dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka shabeellada hoose dowladda federaalka soomaaliya iyo koonfur galbeed samaxay uga aaminsan yihiin qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mahadsanid